مدحوينها الدولة ديغان كا صومالي دا ايتوبيا مدانة مصطفى محمد عمر او طبعا صفر هو ان ببا حي دالكا دبديسا وحا او وكيل امغا عابي وكيل كا مدحوينها الدولة ديغان كا صومالي دا ايتوبيا مدانة طيب احمد محمد او روها مدح حفيز كا هو غان كا نبتقلي دا الدولة ديغان كا صومالي دا ايتوبيا كاس او حيل كاسي اقمانا كاسي نقون دونا انت اي دالكا ديب يغو صولابان دونا madaxweynaha mustafa maxamed umar ama ku xigeenka madaxweynaha ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dabcan labaduba ku maqan waqtigan dalka dibadiisa hadaba faadumo inshaar qaali oo kamida dadka ku dhaqan magaalada jigjig ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa saacadihii la soo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu faafiyay codsi ku aadan igmanaha madaxweynaha ee haatan loo magacaabay dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xilkaasina dabcan haatan haya hadaba Faadumo Inshaar Qaali oo khadka taleefoonka si toos ah ugu jirta la xiriirna la soo sameeyay telefishinka horyaal ayaa haatan inooga warami doonta nooca dalab ee ku aadan mudanaha cusub ee igmanaha u ah madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Faadumo soo dhawow farriinteeda walaal waxay tahay maadaama aanay hooyo wax baratay oo ku nool dawlad deegaanka Soomaalida ayaa diisha ka dalbaday inuu gaarto nabadgelyada ee haddana loo dhimaaday inuu yahay ku siisimaha madaxweynaha sababta aan uga dalbadayna ay tahay inaan ii sheegay isaga ka dareemayo darisnimo iyo jaarnimo darisnimada iyo jaarnimada aanu dariska nahay ayaan uga dalbaday farriintaada dalabku maxay tahay farriintaada dalabku maxay daaran tahay farriinta ee dalabku walaalow waxay tahay inuu shaqo heer sare oo heer meel sare gaadsan aan ka helo dawlad deegaanka Soomaalida maadaama intaas sano aan weligay meel aan ka shaqeyn intaan ku noolaa deegaanka waaya marka dadku waxay isweydiin karaan Faadumo dabcan waa muwaadinad dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaana waxa weeyaan ku sugnayd horeba dabcan xaq way ugu lahayd inay waxa weeyaan fariintan la mid ah u dirto madaxweyne Mustafa maxuu yahay haatan chaaniska waxa weeyaan Faadumo u muuqday walaal Mustafa waa madaxweyneheni xal dhahay tayibna waa hoggaankeenii labadoodaba aniga waa iskaymid hoggaaminta dawlad deegaanka kulligood aniga waa iskaymid laakiinse maadaama aniga hoggaanka aan jaarnimada jaarnimo ahaan ayaa aan uga qabsaday Mustafa aniga jaarmaan ahayn sidaas la'aadigeed aan kalsoonina ku qabo ayaan uga codsaday wax kale oo dhib ah ma jiro marka soo la isma odhin karo Faadumo oo dabcan dawlad deegaanka hore ugu sugnayd haatan dabcan safarka madaxweyne Mustafa iyo dabcan igmanahan uu igmaday xilkan haatan ayaa jaan isugu muuqday waxa weeyaan aan hore ugu muuqanaynin oo haatan dalabkeedu ku aadan yahay may walaal lama dhihi karayo aniga labadooda waan iskay mid maadaama oo kan aniga aan jaarnahay iisha aan baan xaradahay oga dalbanaya wayaan aniga labadooda waan iskay mid waayahay hadiiba dabcan aad jaartihiin ma jirtaa ama ma isku dayday waxa weeyaan inaad fariintaada si kale aad ugu gudbiso oo sidani ka duwan maxaad ka rajaynaysaa haddii haatan fariintaadu ay gaadho igmanaha madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya fariintaadani ku jihaysan tahay walaal horaan horta ma isku dayin haddii lacal aan isku day lahaana kalsooni ayaan ku qabaa waan filayaa haddaan lacal isku day lahaa inuu wax ii qaban lahaa laakiin horaan ma isku dayin maantana markaa arkay inuu facebook adax mushaaxay markaa arkay in loo imaday gusiisime awl uu hoggaanahaa awl uu sirsi ahaa oo intaas xil u hayay baan dib isku ahayn ayaan anigu saas soo qoray laba jeerada aniga hadduu markii hore iyo markanba waxaan hubaa ii sheegay inaanan haddaan u tago ama haddaan codsi u dirsado uusa inuusa iga qaya inuu iga aqbalayo uusa barnaba igiidaynin sidaa la aadigeed oo kalsooni ku qabo aqaanana de ixtiraamkii iyo wanaagii iyo maxaal dhahay darsnimada uu noo qabo un baan walaal usoo qoray maxaal dhahay kii horaa aan ka cabsanayo ama wax dhaliila jirtay ma ahan kanna kuaan kanaan dhaliilu dahayn ma ahan walaal aniga sidaan ba iga ahayd mana aha kii horaa sidaana iyo kanaan sidaana aniga rabday maadaama oon jaarnimo jaarnimada waa dareemaysaa darisnimo darisnimadaan baan usoo dhigay dadku waxay isweydiin karaan Faadumo waa tuma waa qof halkee bulshada kaga jira
walaal aniga waxaan hooyo ii sheegay xawayaha ku joogtaan ahay waxna waan bartay laakiin se ilaahay amarka iima suurta gelin dowladii hore iyo dowlad dambe inaan xal dhahay aan shaqo ka raadsado oo ay wax bartay baan ahay haddan heer jaamacadeed dhex mushaaxiisa ugu dhex jirta haddana weligay allahay ma ku fakarin shaqo taxo ugu yar xataa inaan xafiis tago waa wax ilaahay qadaray laakiin maanta way igu soo dhacday ka horna intii hogaanka loo magacaabay fursad baan ku gaaday waalo inaan u tago maanta waxaa siri gaalkanaaba kaaga dhib yar marka walaalo saas weeyaan aniguna hooyo wax baratay baan darajada iyo masabka ay faadumo codsanaysaa muxuu yahay ee shaqo waxaan walaalo rajaynayaa meesha ugu sarreysa insha allah iyo meesha isagoo iidmada insha allah hadduu codsigaygu u gaaro